ايدو مرمين لكي سو قبضي سي وين اسكو سو تري خلاف ورلي او كده اقر حي قيبه كميدا شقاله هم روك مالكي كهول غلا مرسادة وين عالمي جيدة كده بربرا يه مسولين تشركة ده دي بيول احلي غنق عن توكو هاي سمرسادة وين عالمي جيدة كده بربرا ايا واحد دان كاكالان بربر سو دي تلابوين حكومة دو قادي سي كاسو كو هدنا سي دي خلاف كاسي لو دمي لا يسمر كان حال وارا لوغا قادي لا ساعدي لكي سو قبضي او كلما يستبچوكو كسعوني حرون تقسيق مدحتو يدا سمالي لان اذا مر كان لغو لفكوري سببتا كالبتاي خلاف كان سوكا لدع غلاي شقالا هيا سيدو كلا مسولين تا شركة دا دي بي وول ايا مركيو كلا مداسي سودا ما دين وحور في ديانك ودا تير كلا حال دي حرون تبدا احتوية دا سمالي لان ما رايها دا كده مقالا دا بربرا احمد يوسف ديرر وزير كا شقا دي ياري مها بلشدا محمد عبد الله يوبسي وزير كا وزارة دا قناحسي جي مالقشيق عالمي جي سمالي لان دكتر عمر شعيب ايا قيبا كميدا قودي دي شقالا هم رقمال كويسو حوشين ايو دا حاجود كا ايا ووان توقا قيب غلي انتي كولا مدو كسعوني حرون تقاسيق مدح تويدا وحاني دمانتو سيس كوميدا ودو لستاقين دلوء دقار هاند اي كولا مدن اي قادنين اي دارنايين يهن خلاف كيو دحي يشقالها يسيدو كلا مسولين تا دي بي وول سيرسمي لو صعب ميري وحانا كامي داه دلدو دي سيدن ان دمان وحي اي كعبان ايان لصعب شري إلا بيش سدون كيدا ندبا قل كيدا آن ودي دونو ارين تاسونا اي ساكو دمان دونتا ان شاء الله خورمر كينو بلاب مينا فإذا بدن aynu ka gaari doono sida waayo ujeedadeedu waxa weeyaan inay waxina kordhaan inay waxina ka dhinmaan maaha taan waan isla qaadanay gudidi shaqaalaha ee la soo xil saareyna si aan hagrasho lahayn ay u soo bandhigeen shaqaalaha cabashadoodii si adag iyo si dabacsan iyo si kastaba u soo bandhigeen waxay ka tageen ma jiraan waana laga shaafay wixii jiray waxaana muddadaas dabagal ku soconaya sidaas aan insha Allah doonayna in arintaas ku socoto waxa ka shaqeynay intii ka soo baxday kulli sida muxuu ahaa in maareeyuhu u tilmaamay ayaa muxuu ahaa in arinkooga loo galay halkan muxuu ahaa ay madaxtooyada ay laashalay ilaa xalay ilaa saaka umaanaan kala kicin haday DB weel tahay haday shaqaalihii muxuu ahaa dadka deg shaqeynay yihiin labadaba iyo muxuu ahaa gudi ahaan yaani xukuumad ahaan wixii aanu muxuu ahaa arintaas ka soo saarnay guud ahaan waxa ku soo gabagabeynaya in ay arintaasi ku dhamaatay jawi isafgarad oo muxuu ahaa aad iyo aad u wanaagsan la isku fahmay wixii lagu kala cabanayay shaqaaluhuna waxa weeyaan meel haddii aad dekedu ahayd ma garanaysaa dee meel in badan soo shaqaynaysay shirkad cusub oo kimid cusub yimi haddii jar way iska dhacdaa adduunyada dhan meel walba way ka dhacdaa orientation mar runtii ka dhinaa taana runtii khaladka waanu qaadanayna inaanu lahayn marka waxa weeyaan orientationkii runtii maga si fiican ba madaxweynadii iyo nimankii muhiimka u ahaa runtii halkan isugu yimaadeen arrintana si fiican baan nimankaas ula afgaranay hawshii halkan aanu nimi waxaan anagu nahay guddi shaqaalaha dekedda berbera ay soo dirteen DB well oo dekedda berbera la wareegtay muddo imanka dhaweyd iyo shaqaalihii shaqaalaweynihii dekedda berbera ee la shaqaynayay la wareegay DB well khilaaf soo dhex galay maalmo dhaweyto oo buuq dhaliyey oo hal maalin ay shaqada in yari isu taagtay hawshaas aanu nimi dowladda iyo madaxtooyada arrinkaasuna weliba siiba maxamuud xaashi wasiirka madaxtooyada si fiican baan uga wada hadalay xaal anigoo ka wakiila shaqaalaha murqmaalka magacayguna yahay ciise cali faarax waxaan halkan waxaa nalooga yeeray shaqaaqadii ka dhacday dekedda berbera xallinteeda madaxtooyada ayaa nalooga yeeray waxaan halkaa kula kulognay wasiirka madaxtooyada maxamuud xaashi wasiirka arrimaha dibadda sacad cali shire wasiirka shaqada iyo shaqaalaha maareeyaha dekedda iyo wasiirka ganacsiga ilaa xalay waan wada hadlaynay wixii shaqaaluhu ka cabanayeen iyo wixii aanu meesha annagu fikir ahaan qabnayba waan u sheegnay si aadabaan u wada hadalnay hadalka waan isku kullaanay laakiin mar annaba waxaan ku kala kacnay iyo waxaan isku afkaran weyni ma jiraane cabashadan maanta sida rasmiga mas-uuliyiinta sidoo kale guddigani ay ugu dhawaaqeen in lasoo afmaray ayaa ahayd mid muddooyinkii laga soo gudbay si weyn u soo shaacbaxday islamarkaana gaadhi heer qaybo ka mid a shaqaalaha muruqmaalku ay sameeyaan bannaanbax iyo mudaaraado ay ku muujinayaan tabashooyin ay ka sheeganayaan mas-uuliyiinta la wareegtay dekedda magaalada berbera oo faysal maxamed aadam faysal fifa tv ga caalamiga ee somaali kibal magaalada hargeysa